الله هو نحرستي لا بقف فيها كجيريو ذي شيل بابور وكذا عيد دولات كمجال ذا برعه هل كي كذا وعمان إنك بدن شن يطبعن قف كاري جاية هانو على يقانو حاجية دواه كوا أبها تيجا ماذا قبل كتقدر وسيدي مركا عراسية ولي بركاب كلاب بدن لا وعيه ذي اللي مشذي الله كان دكتور كوين مجال ذا برعه أيوة حجتر تي في جور بحي حالة ضد كذا وعاء أجسمها عصب تالك برعه عبد كريم هيان شيل بابور oo saaray tola ka dhacay magaalada Burco duleedkeeda abaarashan si galanimay barkii taas oo ku xiyeloobeen dadreedo gaareeso 18 ruux ee dhamaantoodna la keenay hospitalka guud ee magaalada Burco runtii dadkaas oo aad iyo aad loo tacaalay daaweyntooda iyo xaqabashadooda iyo ka saarada xaaladda amarsiga ay ku jiraan ee muddo yar ka bacdi laba qof ayaa ku geeriyooday waxay toolay dadkii tirada ahaa 18 ka ahaa 16 qof waxay yaalaan hospitalka qaybta maxay toolay mail surgical-ka ee wartooga ruuhaanta halkaas maxay toolay lagu dabiibaya suuqana lagu shaqeynaya ruuhaanta wuxuu ahaa shilkii ugu ballaarnaa ee ka dhaca ee maxay toolay magaalada hal mar wada dhaca hal waqti la soo wada qaado hal waqti wax loo wada qabto een oo la wada keenay emergency-ga dadka baaxada leh een oo ku sii maxay tahay si qeyay oo meel ku sii wada jeeday meel la wada socday ruuhaanta yarka baad waxa noqotay in dib loo soo celiyo iyagoo wada dhaawaca laba qofna maxay tahay ku dhintaan ee labada qof oo kala ahaa een gabadh iyo maxay tahay nin arigu xajiyad ayuu ahaa een dhamaantood dadkaasna waxay saarnaayeen dusha xajiyada een qolo kamid way saaran waxa tola shirka laakiin badankoodu dushay saarnaayeen dhanka kale isla shil baabuur ayaa ka dhacay agagaarka halkay haajeedani in ku gashay shilka iyadoo isku galeen laba baabuur oo nooc loo yaqaan dhaynaha iyo waliba iska rogada halka taagan baa walaal gaariga si shiira gaariga dhaynaha baa wato waxa garan ku socdo tayir baan meesha ku furayo oo tayir meesha ku furayo dabada iga galay marka alxamdulillaahi rabbil caalamiin hadaan cid ku dhiman waa alxamdulillaah birta waa la helaa laakiin nafta ruuxda baxdan lama helo ya khalas kana waa iska cad iyo kulli dawa aragtaan siday wax yihiin marka alxamdulillaah gaariga iska ragooda ah horta yaa dawada iga galay labadii gaariba oo ku asaa waa gudoomay wadana wax kuma noqon gaariga iska ragooda ninkii wadaa darawalka ayaa yar dhaawaca laakiin waa dhaawac fudud waa iska daniyo dadka wada baawurta yar qeyril mas'uul ah waxa laga yaabaa inay ninkaas kaasi dawada iga galay si xad dhaaf ah u soconayo mahad Cali Goodir Star TV magaalada Burco